assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaat. Raalloqda waa iga go-ay haddaayto khiyaartii faraha badneed anoo life ku jiru go-ayno meel geerish baan joogay. Marka geerish baan gelaya oo degdeg orod ku gelaya aad iyo aad, waa waaska duqblo u ahaa soo dhawaada maasha allah. Anaga barafkii aan noo bilowday qofka adiga day adiga caayda warayna caayda maxaad ka heshaa bas blok ku qaban horta blok cabdishabax blok waxaasaan ku dhex noolnaa dhex joognaa anaga. Waxaan meel geerish ba joogaa maasha allah, iga raali noqda anoo hadalkii wado yaa qolada makaaniga ii timid si degdega inaan ku soo galay noqotay meesha. Ya waan idinku dami marba ka buux videoga hore waa go-ay raali noqda maasha allah aad iyo aad soo dhawaada sii sheer gareya kun camal marka gaartaan ma hadalka bilaabaya duyla. lix boqolba maraysan hadda kun marka gartaan baan meesha hadalkiiga go-ay baan kasii bilaabaya. Soomaaliya ag guulaysato Soomaaliya maasha allah aad iyo Soomaaliya way guulaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo nolol way guulaysanayaan maasha allah. Matimig waa baxeen aad yaa leylo waxaa weeya 851 qof ma maraysaan kun marka gaartan bilaabayaan waxyar hiid inaan yara qaato kulan gaarigeel ka meesha ku jira la hagaajinaa. Saalax Cabdi ma isaga baxday? Ya ma isaga baxday arbacana dadan duqblo waxa kasoo doontay aad iyo aad hadda ku gaarteen marka maasha allah. Hadalku ii socday oo meel wanaagsan ii maraayay iyo hortiga gaar maam Khadiijo iyo Cabdidaanta arintoodan ka hadlaynay iyo xaaladii dhacday iyo buuqii social media labadan maalin ka tagnaa aad iyo aad. Horta Soomaaliya qabiil ka fiican ma jiro xaqiiqda dhabteed. Soomaaliya oo dhan nin walba qumnihiisa qorta ku jiro, xaqiiqda waa inaa ogaataan. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaa qumnihiisa ayaa qorta ku jirta. Nin walba wuxuu soo heystaa inuu laandheereeyo, waana run. Qof walbana laandheere weeye, ilaahay bini aadanka waa karaamee. Marka Cabdidaanto maasha allah iyo wasiiradda dad caayayaan arkay fura badan, ama qabiil u bursanaya ama reer u bursanayaan arkay. Waan cambaareynayaa ku duwan, waxaan u cambaareynayaa in hooyo Soomaaliyeed hadda sida hadda daahir aan arkaya kuleeta daahir calasow, hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadiyo oo la caayo waa ceeb weyn. Waana hooyada oo kaleeta kasoo qaadaa weyn oo tiraahdaa qofkan dumarka walaashaa ama hooyada oo kaleeta waana ku mitaasha. Macnaha mithaal ahaan uga soo qaada inaad ma garanaysaa dhaliil waa dhaliili kartaa oo xilkeeda iyo ma garanaysaa positionka ay ku fadhido waa ku dhaliili kartaa, laakiin caysid waa ceeb weyn. Ma aniga taama soo dhaweynaya. Okay, hadalka marka dhibka keenayo aad iyo aad dhibka u keenayo waxaa weeye waa laba hadal weeye. Hadal kasoo yeeray fanaanka oo soo life ku jiro uu yiri, iyo hadalka maamada way ku tiri la yiri. Yaa horta labada arrin inaan gorfeenaa wanaagsan aad iyo aad, anagoona cidna caayin, aniguna wanaagga beejkayga oo soo geli waxaa iri dadka waxgaradka ee aqlu saaxiibka ah ma garanaysaaye wanaagga jecel inay dadkan isu keenaan aad iyo aad. Waraaqa wuu ka daray waa very freezing outside.
banaankana yaristaa gudahana ma geli karo kus dada jooga in ma garanaysaa dadka caqli u saaxiibka ah halkana yaristaa caqli u saaxiibka ah ma garanaysaa aqligooda uu shaqeynayo inay wiil kale u tagaan gabadhana u tagaan la yiraahdo bal shaydaanka iska naara oo ma garanaysa taa shaydaanka iska naartaan bal isu imaada kale gar qaati la yiraah anigu waa soo dhaweynaya aad iyo aad marka labada arrin ee u baahan hadday iga go'ay taleefanka ee anigu aan rabo inaan kor istaago uma dono ay fahantaan rabo waxaa weye hadalka wiilka lagu yiri hadal ummadda hadalka wiilka lagu yiri hadal muwaadin soomaaliyeed u qalmo ma yahay that's the question in qof mas-uul ah oo weliba wasiir ah haddana uu joogo meesha ra-iisul wasaarihii xukuumadda dalka soomaaliya oo wiilka raas caseer iyo wiilka raas kambooni iyo wiilka jigjigo iyo wiilka gaarisa iyo wiilka hargeysa iyo wiilka jabuuti joogo ra-iisul wasaaraha u ahaa ama wasiiradda waxayd in ma garanaysaaye dadka la kala sarreysiyo oo la dhaho waryaa adigu kaalay waad dhaantaysaa dhaantaad qaadaa dhaantadana lagama qaado muqdisho soomaaliyana dhaantada lagama qaado orodo jigjigo ku noqo oo ma garanaysaaye jigjigo ka dhaantee which means waa takoorid weeye waa yasid weeye waxaa weeye ethnic gooniye ama group gooniye yaa macnaha lagu takoorayaa inay jigjigo degan yihiin ma garanaysaa ay dhaanteeyaan oo dhaantada dirgaxda ay ciyaaraan ma garanaysaa dirgax dirgax ay ciyaaraan aad iyo aad inkastoo dee culture soomaaliyeed uu yahay oo ummadda soomaaliyeed o dhan ay dhaantada ay tahay ma garanaysaa wax ka wada dhexeeya onqolo gooniye aan lagu takoori karin salaadeenaad aan lagu takoori karin yaa meeshana kaga jirta aad iyo aad qolo gooniye aan lagu takoori karin oo ay tahay kaldar ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya uu yahay okay hadalkaasi yaa u baahan in la gorfeeyo oo u gar ku yeelanayo wiilka isaga aad iyo aad maasha allah waa muwaadin soomaaliyeed dalkan u dhashay xaqna u leh ama gaaris ha ka yimaado ama jigjigaha ka yimaado ama jabuuti ha ka yimaado ama hargeysaha ka yimaado ma ah hadal qof mas-uul a kasoo yeeri karo okay ta ugu daran marka xaaladda ugu daran waxaa weye waxaa fadhiyey baa layidhi meesha oo joogay oo shirka ka qayb qaadanayay ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed aad iyo aad anigu inuu ra-iisul wasaarihii aaminsanahay cabdina inuu ra-iisul wasaarihiisi yahay buu aaminsan yahay wasiir maama khadiija waa wasiiraddaydii weyn dhallinyarada soomaaliyeed oo dhan iyo soomaali oo dhan borderka waxa dhinaca ka ah iyo waxa inta ku jiro labadaba ay wasiir u tahay dhegaysta hadalkaga adaa dhegaysa okay hadalka kale ee qadafka ee khaladka waxaa weeye in fanaan soomaaliyeed dhegaysta fanaan soomaaliyeed oo indhihii bulshada ah oo caane oo la yaqaano oo la garanayo ha xanaaqo u xanaaqa waa bilaada waanba waa xanaaq karaa aad iyo aad wuu gaari karaa hiidka in ma garanaysaa hiid yaraa u baahanay dhina gudaha sawirka meesha jooga waa meel freezer waa minus marina camihibaa dhigay aad iyo aad in ma garanaysaaye fanaan soomaaliyeed oo caane oo la yaqaano oo la garanayo oo indhihii bulshada inuu intuu asna media soo fariisto inuu ma garanaysaaye qabiil dhan ama dad dhan ama ethnic dhan oo reer dhan isagana inuu yidhaahdo waan la idiyasaa waan idinka laan dheereesnahay dhegaysta waa idinka laan dheereesnahay anaa laan dheere ah isna waa khalad wey macnaha gartu ilaahay bay taqaanaa in loo kala sheego wey dadka ma garanaysaa adeed inuu yidhaahdo waan kaa laan dheereesnahay oo nin maxaan ahay laan dheere eh laan dheere laan dheer alay baan ahay saa darteed marka waa xanaaq bay iga tambidi waa ceeb wey marka walaalkay abdidhaantoos arrintaas waan garanaysa meel ban u dhigayaa okay isku soo duub marka annagu haddaan nahay muwaadiniin soomaaliyeed annagu haddaan nahay shacab soomaaliyeed mar walba ma aha inaan xumaanta buunbuunino ma garanaysaa oo aan kor u qaadqaadno oo aan ma garanaysaa wax yar oon waxba ahayn aan wax weyn ka dhigno waa ceeb weeye aniga arrintaasi ma soo dhaweynay waxaan arkayaa oo aan u jeedaa dad mas-uuliyiina ama fanaaniina ama siyaasiyiina oo arrinta kusii shubaya baasiin iyo dab iyo cusbo kusii shubaya si arrintan ma garanaysaa usii qaraxda aad iyo aad marka waxaa la rabaa marka in gunta la aado marka hadda waxaan akhrinayay mar dhaweyto intaan live soo gelin mudane cabdidhaanto oo beejkiisa kusoo qoray waa la ixin rabaa dhegeystaa beejkiisa kusoo qoray waa la ixin rabaa oo waxaa ixin rabo
ciidan ay soo dirtay wasiiradu ay soo dirtay ayaa ma garanaysaa ixir khaladii lama xiri karo maama khadiijana ma xiri karto ciidamada booliska soomaaliyeedna ma xiri karaan militariga soomaaliyeedna ma xiri karo sababtoo haddii dacwad ay jirto oo la isdacweynayo ay rabaan inay isdacweeyaan labadaba waa inay saldhigyada tagaan ay dacwad soo qortaan maxkamad la tago la kala gar qaado war haaba la yiraahdo okay laakiin hadda ka hor wax yar baan dib ugu noqonayaa waxaan maalin dhexdaas daawanaya hooyo soomaaliyeed oo biljimka inay joogtaan umaleynaya yaa wiilkeeda oo muqdisho joogay yaa waxaa xiratay gabar wasiirade ma garanaya wasiirka xilka haysma aqaano yaa xiratay way qaadatay way xiratay waxay u xiratay baa la yidhi waxbuu social media kusoo qoray iyo guryo iyo hanti wax ka dhexeshay oo the family bay ahayn iyo xabsi muddo lix bilood ugu jiray waxaan daawaday marka hooyadii oo soomaaliyeed oo social media ka dhawaaqeysa oo ooyeysa oo dhahaysa wiilkayga hal ii soo daawo weliba wasiiradii lalee waa idin raaligelinaynaa aad iyo aad raaligelin baan ku siinaynaa wiilkana loo soo daayo aad iyo aad marka taas inay soo noqoto anigu waa ka digaya anoo duqbulo anoo si odaytinimo oo soomaalinimo u hadlayo waan ka digayaa inaanan cabdidhaante ti ciida loo diro la isku dayo in la xiro waa ceeb weyn fashil fashil weyn ba waxaa ku imaanayo maamulkii iyo dowladdii jirtay baa fashil ku imaanaya marka aad iyo aad marka dowladdana waa jecelnahay aad iyo aad baa u jecelnahay waana taageersanaa waana sii taageeri doonaa anoo duqbulowna nabadii nolol baanahay waad garanaysaan aad iyo aad isku kiisheeyay laakiin waxaan rabnaa marka xaqiiqdu inaan imaano waa run bini-aadanka waa khaldabaan waa run wey waa xaqiiq wey bini-aadanka wuu khaldabaa wuxuu u khaldabayaa maalinkii boqol jeer ilaa iyo boqol jeer in ka badan iyo qofka bini-aadanku khalad ku dhacaya boqol jeer in ka badayo qofka bini-aadanka maalintii uu khalad ku dhacaya marka waxaa fiican marka khaladka inaan isku sii adkeyno oo oon khaladkii garanaysaa lagu sii taagnaado wax badan ma soo kordhinayso hadalkaygaad u dhegeysta wax badan oo macne ma soo kordhinayso lagu ceeboobi oo ceeb ma sii socon aad iyo aad waa digniinta anoo duqbulow aan ka bixinaya social media cabdidhaanto waa inuu yimaadaa social media wuu daawanaya umaleynaya cabdidhaanto waa inuntu social mediaha yimaadaa uu yiraahdo anigu bilaadan baan ahay waan khaldamay ciil baa ma garanaysa xanaaqa waxay gaarsiiyey wax la igu sameeyey marka saa darteed marka xanaaqaas waxa hadalladaasi waa inuu raaligelin ka bixiyaa dhegeysta hadalladaasi waa inuu raaligelin waa inuu ka bixiyaa waa inuu apologize siiyaa qowmiyadaha markaa soomaaliyeed ama reerka gabadha ka dhalata ahaato ee uu shalayto social media dhan haystay inuu yidhaahdo raal noqdo aad iyo aad asagana gartiisa la gala marka aad iyo aad okay ugu dambeyntii waxaa ceeb noqonayso hadalkaygaad u dhegeysa waxaa ceeb noqonayso oo weji gabax ee ku dhici doonto in shir socday oo dhalinyarta soomaaliyeed la isugu keenay wuxuu door ahaad dhegeysta hadalkayga shir dhalinyaro soomaaliyeed la isugu keenayay oo mashruuc wuxuu doorba ha ahaado intii la isugu keenay dowladdii ay khidmaysay oo hool la sameeyey in ma garanaysaa ay dadkii arrintaa intay u riyaaqeen sida cabdi dhaanta kaleto intay u riyaaqeen soo labistay soo baxay aaminsanaa inuu dalkiisii joogo aaminsanaa in waxaan la qabanaya dhalinyarnimada la sheegayo in asaga uu ka mid yahay aaminsanaa in wasiirad soomaaliyeed wasiirad soomaaliyeed ay tiraahdo waryaa stageka ha iga wasakheynine soo dogo ra-iisul wasaarihii dalka soomaaliyeedna uu joogo uu fadhiyo dhegeysta hadalkayga ra-iisul wasaarihii ummadda soomaaliyeed waa mudane xasan cali kheyre uu fadhiyo uu meesha joogo oo brotokoolkiisii iyo la taliyaashiisii kama maqno way joogaan kolley waa meesha waxa annagoo maraykan joogo na soo gaarsiiyey kolley dadkii hoolkaa joogay ayaguna waa ogaayeen hadalkaygaad u dhegeysta in ma garanaysaaye muwaadin soomaaliyeed lagu yidhahda stageka ha wasakheenin ee inooga dow dhaantada aad dhaantaysidna kula noqo garanaysaa jigjigo waa afendi wey waa very scandal wey wax scandal aad u xun wey marka waxaan leenahay arrintaa marka guddi loo xilsaaro ha la dejiyo baaritaan ha la sameeyo muwaadiniinta uma qalmaan in ma garanaysaaye la tukoo muwaadiniintu in la kala sarreysiyo muwaadiniintu inay ma garanaysaaye dastuurkaasi may muwaadin walba oo soomaaliyeed dastuurka soomaaliya hadda akhrisid bay ku qoran tahay
مواطنين الصوماليين قبيل كدوران هكسو جدار عدة دوران هكسو جدار مواطن كصومالي آه إدي نجيس الصومالي يعني نجيس تيا مواطن كصومالي إدي نجيس الصومالي هاي وسميه حقوق سمن بدستور كصومالي سينيا بركة مش هالسويب الشركة اللي بوقا بني اللي يرد الصومالي اللي سوكيني إن قارنا لسودو ويستو and metih and that's what he feel because kuwa kale privilege kala siiy ee suududka soo xirtay ama fanaaniin ha ahaadaan ama sigal ha ahaadaan ee di soo freesteen suududka xirtay ee freestay laga dhaadhiciyay dhalinyaradii Soomaaliyeed yihiin muwaadinkan kale ee Soomaaliyeed asagana intuu soo labistay lagu yiri stage ka inaga wasakhaynin orodaan taa jigjig la aad lagu yiri waxa weey wal privilege was habaaxan dadyad عدالت ماها وحل اكسبت جرين كرنا ماها ان وزير صوماليات رئيس وزاري صوماليات مدحت صوماليات ميري جوغان مواطن صوماليات سال وسميو ويرا ام وي مرغان وحان كدغا يا والله ابو دبنتو كسي بحيا ما شاء الله ان مواطنين الصوماليات نسمو مواطنين الصوماليات ان لسمو ان مواطنين الصوماليات اي ميديين مدحنا انا نو شقيا ماما خديجة شيء سو public worker أنا إيش خايسة أكسورو إدنا إجا حفيز كده عد إجا حكت ماله جروب جوريو إسكالم ماله ودستور كصومالي سود قرية كوشي حفيز كاسي إنه وياي حفيز كي سبورتس كده ليرد الصوماليات أو موادنيت الصوماليات ليه إد كا حكت ماله ما هديو إسكال الله ده يسوق حاوم حواجبة إن برلمان كصوماليا يمد حويرها صوماليا step in إيشوس ميان أديا because حفيز كم بده حويرها حفيز كريز الوزارة حفيز كوزير هذا أديكو مواطن صومالي أي إسكالة ذات كواشقارو هاو واشقارو أديكو أو صومالي كوش وأنا تبيد هذا ميدا كريسي قاري يلا ها مواطن كصومالي بأشقية وأنا أكسون تاو ما هنا يفكرنا يساي إن and car gooriye no that's so much of sama muwaadiniinta Soomaalida oo dhan ba xafiiska iskale dastuurka Soomaaliga ku qoran tahay waa public worker we hadii power abuse kaasi waxa xafiiska ra'iisul wasaaraha sameeyo ama xafiiska dhalinyarada sports ka ee arinta ku dhaqaaqdo waxa weey waa discrimination waxa loo baahanyahay in magaraysay fargeli lagu sameeyo waxa loo baahanyahay in baaritaan lagu sameeyo waxa weey waa wax بريت هذا ما أنت هذا هبل أو رير هبل رير كتير قرتي بري هذا كوكب سريسة سوالي وده بحنتاي يعيدكوا هذا شادية مركا أرنتا شهادة نبتهاي والله ماذا هذا أنا كوكب لوين بارتان صح لغوص مية وانت بقل في على لغوص مية وانت رس بارنس النقطة دولتنا أنا كوان تاجر إنستيوشن كان تاجرنا وطبلو إن وزارة دن أي تاي بابليك ووكر ومدى الصومالية وش قيسو أنا إيش قيسو هذا كوش قيسو وعندنا أي سن عد كلا كحك سنكرين عدنا عد كلا تأي سن كنت كوركر يعني أنا قوم جرس أيام سنة عادية بركة هاد دا وحقيب نقول يسو وكسر على اللي يبتر وحقيب نقول يسو إن مواد كا الصومالية الويري استيج كان نجوا سخينين استيج كان نوجد دجو ده عن تدن عجلتنا لورد يسين أرد كن نقد جج جذي أتكتمد وحقيب كن نقول يسو حفيز كرز وزارة فريال الويري حفيز كرز وزارة عيب كن نقول يسو حفيزك وحي عيب كنا قرنا إسام جرسها دلياردي سبورتس كصوماليات بع عيب كنا قرنا إسا وحي دولتي وحكو وحنا قرنا إسادي دولت لك الحك سريع ووحي مواطنين الصوماليات إلى هين جروب قرية وطام بين قرنا إسا مركانا وحي تلاك لك إيمان إسا آدي and عبد الدان تسجنا عاد بأخر دنتي عاد بدخل دنتي وحاوي عيب وين بكون نعدي إلى هوي ذا أكلته ولاش ها أكلت إنت ببلك سوفريستي
aad tiraahdo waan kaa laan dheereysnahay oo laan dheeraanahay oo magaraysaa aad ku fahantid waa shee mooye you lose lara waxaad luus garaysay magaraysaa creditability aad lahayd ood hore u lahayd yaad luus garaysay waa ceeb weye aad iyo haddii dhibkaa u dhacay inaad si muwaadinnimo sida hadda u hadlaya dastuurkaagu uu ku ogol yahay inaad tiraahdo discrimination ba lagu sameeyo xafiiskaa saa tagay saasay arrintu dhacday ma ahayn inaad dheeratid ma ahayn inaad laan dheeraysid ma ahayn inaad magaraysaa hadalla ay kaa dhacaan ma ahayn aad iyo marka waxaa weeye isku soo dudu anoo duqbulow maasha allah maanta gaari waxaan iskaagaa gaarigayga geer isku jiro yaan iska samaysanayaa waanan magaraysaa hadal badan oo siyaasadeeda kale tafar badan imahayo midna waa idinka tagee dardaarle kambiin waxaa bilaabanaya insha allah oon rabaa inaan bilaabaan oo duqbulowe kambiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee soomaaliya aan ku taageerayn hadalkaygaada dhegeysta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kambeyn aan ku taageeri doonno insha allah hadduu ilaah yihaahdo yaan bilaabayaa anoo duqbulowe waddan walba oo caalamkan ka dhisan wuxuu ku faanaa ciidankiisa dhegeysta waddan walba adduunyada ka dhisan wuxuu ku faanaa ciidankiisa kala duwan buu ku faanaa iyo awooddiisa ayuu ku faanaa maasha allah marka annaga haddaanu nahay soomaali dhibkaas aynu haysto wasiiradii iyo madaxdii dalka iyo howlahaasaa socdo oo jijiga ku noqo iyo anaa kaa laan dheeraysa waxaasi waxaa weeye niyadda ciidanka nagay dilaysaa dhegeysta niyadda ciidanka nagay dilaysaa niyadda caruurtanada iyo jiilka soo kacayay dilaysaa waxaa weeye ummadda soomaaliyeed qabkeedii buu hoos u dhigaya inaan qabiil isugu laan dheereyno adaa laangaabay anaa laan dheere waa ceeb weye aad iyo aad magaraysa waxaa laga rabaa muwaadiniinta soomaaliyeed inaan ciidankanaga xoogga dalka ciidankanaga xoogga dalka soomaaliyeed inaan garab istaagno siyaasiyiintan waa inaga tagayaan berri ay imaanayaan berri dambe baxaya berri ba imaanaya berri dambe baxaya laakiin kuwa aan naga tegaynin ee habeenna naga tegaynin maalinna naga tegaynin ee mar walbeeta inoo dhimanaya dhaxanta inoo taagan ee cadowee naga difaacaya ee soomaaliya soomaaliya ka dhigi kara ma aha shaqsi madaxweyne ama shaqsi ra-iisul wasaare ama shaqsi wasiire ma aha qofka soomaaliya soomaaliya great soomaaliya ka dhigi kara waxaa soomaaliya great soomaaliya dib ugu soo celin karo waa wiilasha yaryar ee tuutaha wato ee aan ka faanna weyn waxyar baa idin sheegayaa waayara xabibto waxaa arkaysaa wiil yaroo soomaali yaa wuxuu ka noqonayaa dhunta yar qoysanaya waan idinkasii tegaya qodobka ugu dambeeya kaga baxay waxaa weye wiil yar oo soomaaliya yaa askari wuxuu ka noqonayaa waddamadan dibadda dhegeysta hadalkeeda dhegeysta wiil yar oo soomaaliya yaa dibadda wuxuu ka noqonayaa askari soomaali buu bunay soomaaliga askariga maraykanka ahaa askariga soomaaliga maraykanka askarigi ka noqday daasa ku leeyihin kumanaanka kune kumaandooska annagu aan haysano ee soomaaliyeed ee habeenii maalin dhaawaca noo noqonayo cid sheegayso ama cid sawirkooda qaadanaysa ama cid buunbuunnayso meerkiisa waa waxyaabaha aan dareemo wey kambeynkiisan bilaaba insha allah tuutaan xiran doonaa waxaan habeenii maalin kambeyn u geli doonaa si ciidamada soomaaliyeed ee inoo dhimanaya habeenii maalin aan ku garab istaagna marka hadalkayga intaasu haynta iga gooday wuxuu ahaa geerishi waxaa ku jiraa busy baan ahay aada baan idiin salaamaya dhammaantiin siina sheergareeya siina gudbiya gaarsiiya bejkal soomaaliya ha guuleysato soomaaliya ha guuleysato waana guuleysan doonaa insha allah institutionkana uu dhismi doonaa waxyaabahan hadda socdana wax la xalin doono weye dadka cuqaasha ee waxgaradkana waxaan leeyahay sidii laisugu keen lahaa ama lagu heshiisiin lahaa gabadha iyo wiilka laysugu keen lahaa lagu heshiisiin lahaa in falankeeda la galo oo loo kaba qaato oo gabadha iyo wiilkaasi si nabade lagu dhameeyo ragga kale gabadha caayana aad baan idiin cambaareynayaa gabadhu caay male waa hooyadeen waa walaasheen waa wasiiradeeni waan garab taagannahay waana garab istaagaynahay hadday khalad leedahayna khaladkeedaa magaranaysaa ku qaadayna haddayna khalad lahaynna waxaa weeye maasha allah marka waxaan idiin sheegaya aan idin leeyahay soomaaliya ha guuleysato soomaaliya way guuleysan doontaa labadaa qodobaan ka hadlayna haddii aan ka hadlana waa xaqiiq weeye ma rabin hadalka sii badi wasiiradda hadday hadalkaa tiri ra-iisul wasaarahan uu bartaa joogay waa big scandal wey very scandal arrin aada u xun weeye oo usoo hortay dowladdii aan taageerayay ee nabadiina leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu